gudoomiyaha xisbiga mucaaradka uu injineer Faisal Cali Xuseen oo maanta madal ka hadlay waxa uu dhaliilay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi isagoo ka dhaliilay in qaar ka mid ah deegaanada Soomaaliland looga doortay ha qabiil xilligii doorashadii 2017kii bishii November ka dhacday Soomaaliland ay ku guuleystay madaxweynaha Muuse Biix Cabdi. Faisal Cali waraabe oo arrimahaasi ka hadlay waxa uu yiri: labada magaalo ah Gabiiri iyo Berbera gabiidi maa dhow taan jago talabadu aanaa soo saaro waa ku iga qabyaaladee Muuse iga raacay mootaan. Ahmed Sakey, Rahis Samni, Stevie, Argeisa.